madaxweynaha dowladda puntland mudane saciid cabdulaahi deni oo ku hadlay magiciisa kan golayaasha dowladda puntland iyo shacabka puntland ayaa waxa uu ka tacsiyey geerida ku timid allaho naxariise fanaan cabdi tahliil warsame oo xalay ku geeriyooday magaalada muqdisho. madaxweynaha dowladda puntland mudane saciid cabdulaahi deni ayaa shacabka soomaaliyeed uga tacsiyey geerida ku timid marxuum cabdi tahliil warsame eheladii qaraabadii asxaabtii iyo qoyskii uu ka geeriyooday. waxa uuna alle uga baryey inuu dembigiisa dhaafo su-aasha qabrigana u sakhiro. marxuum cabdi tahliil warsame waxa uu dhashay sannadkii 1952 waxa uuna ahaa fanaan wadani ah oo noloshiisa inta badan kaga qayb qaatay kobcinta fanka soomaaliyeed. allaha u naxariise waxa uu ahaa tiir weyn oo ka baxay suugaanta soomaaliyeeda. axmed maxamed cabdiraxmaan warbaahinta dowladda puntland garowe.